بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين ونعكسن خيارتنا داوضي عشا قيمها ايو قدر انتنا قام ضمير الباجوكتان كسو دواد احو انت كواد وراركي نبارت الدنيا دي عيارها تيوب قضب الحساب بدنا يا لابا دين كوكسو قد بنا قضب بدا عاوان دين كوكوه انو وحا كامدا معلن كفرانك لمبات كوعد كوبا دعاكتا بلوس نيكا الليليا او سيادك اوير رديد يا ديشان كلو بوي سوكو هالي سورتا قلن مدى حديقة محمد صلاح يساقو نوكا قيب قلي كرو كولنكا كوعد كوبا دعاكتا مانشستا يونايتد يدوي وضع عياري دونان زيدان محوكي يري بوجبالا كولانكيسي يو وليبا حديقا كوحدة كوبادة عقتا مانشستر يونايتد نيكا بول بوجبا واسيدة حالة دي سوداوعة جبانيسكا نيكا كوبو يساقو كهاللي حديقا ليونيل ميسي يو نيكا وكاقادة عالم كوبادة عقتا فيدال او يساقونا فرين ودري حديقا دامبالي ريال مدريد يا برشلونة او وضهيشي وركاسي داك داقنا واندين هنا اسكاينا وحا كوار رميسان ناديقا كوبادة عقتا مانشستر يونايتد نيكو فكري سويني قاتان حديقا لغو مقعبو امري تشان وكاميدا حديقها اوغو علوس ايادو كوعدا كوبادة عقتا مانشستر يونايتد دوندونيان سيدو كاله ورار كاله ايانو دين هنا يو ناديقا كوبادة عقتا برشلونة يدونا سر رسمي ايلا بكولان اوين دون تاكا دي مركي رعفان لغسو دي دي kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu door karan daawada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe sarto oo si share garaysid saaxiibadaada la wadaagtid. Muhiim ah inaad daawada like aad ugu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshaha barteena dunida ciyaaraha YouTube. Habeen wanaagsan kuna soo dhawaada xubinta kuwaad ee wararkeena. Tiradaasi waddanka Spain ayaa waxay ku warramaysaan xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi Spain ee La Ligaha, iyagoo ay soo diideen raacfaan ay qaateen maamulka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana Barcelona. Waxaana ay doonayeen Cuthman Dembele loo ogolaado isla markaana kulamada kooxda ay ciyaareyso ama ugu yaraan hal kulan la ganaaxo. Laakiin dadaalkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku jirtay waa uu dhicisoobay, waxaana la tilmaamayaa raacfaanka ay qaateen iyo weliba dalabkii dib u codsaday in laga soo diiday. Haddaba laacibkii hore kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaan isagu la heli doonin labada kulan ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ciyaari doonto, waxaana la tilmaamayaa xiddiga muhiimka u ah kooxda kubadda cagta Blaugrana isagu in la waayo kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ciyaari doonto Eibar iyo weliba kulanka xiga. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa faa'iido u aragta xiddigan xitaa haddii uu ka maqnaado kulamada, sababtoo ah Clasico dib ayaa loo dhigay oo waxay noqon doontaa mid iyadoo la ciyaaro bisha December ee soo socota. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu sidaas inay noqon doonto, isla markaana muddadaasi wax badan ay isbedeli karaan. Laacibkan ayaa garsooraha aflagaadeeya markaasuu ku yiraahday waxaa tahay mid aad iyo aad u liita. warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan Sky Sport, ayaa waxay ku warramaysaa xiddiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninka lagu magacaabo Emre Can isagu in xiddiga suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta United ay doonan doonaan. Ninkan ayaa Juventus haatan u ciyaara, Unitedna waxay ku fakaraysaa inay soo qaataan lacabka qadka dhexe Bianconeri, xiddigii hore kooxda kubadda cagta Reds. Manchester United ayaa si weyn u danaynaysa xiddiga marka uu furmo suuqa kala iibsiga inay keenaan, isla markaana waxaa la tilmaamayaa Mauricio Sarri isagu ninkan inta badan kalsoonidiisa ma haysto, waxaana la arkaa kuraasta kaydka isagoo fadhiya badana lagu soo geliyo. Sidoo kale kama mid ah xiddigaha kooxda kubadda cagta Juventus ee koobkii UEFA Champions League ciyaari doona. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan ayaa go'aansaday Juventus inuu ciyaaro, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Paris Saint Germain ay doonayaan ayuu ka doortay kooxda Juve inuu ku biiro. waxaa noo soo socda heshiiskii naadiyada Real Madrid iyo Barcelona ay wada gaareen, laakiin waxaan eegi doonaa Vidal oo isagu ka hadlay xiddigan Griezmann iyo weliba xaaladdiisa iyo weliba Cuthman Dembele. Ninkan ayaa isagu haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Blaugrana Barcelona. Waxaana isagu sheegay Cuthman Dembele isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka. Geesta kale wuxuu sheegay weeryahan aad u cajiib inuu yahay Antoine Griezmann. Griezmann waa laacib cajiib, wuxuu ka mid yahay weeryahanada ugu fiican caalamka, isagu waxa uu yahay mid aad iyo aad u fiican, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu yahay mid u degdeg badan oo go'aan qaadasho fiican. Geesta kale weerar fiican ayaa iyagu ay abuurayaan marka ay ishelaan xiddigaha Suarez, Messi iyo Dembele, ayuu yiri. Dembele isaguna wuxuu yahay xiddig orod badan oo garoonka gudihiisa wax badan ka samayn kara. Geesta kale Dembele ayaa wax laga weejiyey mowhibadaasi cajiibka u leeyahay, isagoo sheegay in mowhibada uu leeyahay ay tahay waali, isla markaana xiddig kale uu leeyahay ay adag tahay. Geesta kale ninkan ayaa waxa uu si weyn u ammaanay xiddigaasi, isagoo sheegay inay habboon tahay in si wanaagsan ula tacaamulo, isla markaana caalamka kubadda cagta wax badan uu ka samayn karo.
hadaba xiddiga Kubo oo u dhashay waddanka Jabaan ayaa la tilmaamaya lacabka dhawaangalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona akademiyadeeda ka soo baxay ayaa la tilmaamaya isagu inuu yiri Lionel Messi waa kanaan kaga daydo caalamka kubadda cagta, isla markaana waxa uu si weyn u ammaanay xiddigaasi. Jarida Mundo Deportivo ee waddanka Spain ayaa warkiisa daabacday, waxaana ay sheegtay xiddigan inuu u arko kan uu kaga daydo caalamka kubadda cagta, isla markaana uu rajaynayo wax badan inuu ka sameeyo isla markaana mara wadada Messi. Saxafiyiinta ayuu wuxuu sheegay inay inta badan ku shabahaan Messi, balse wuxuu sheegay inay sharaf u tahay labarbariga Lionel Messi laacib weyn ayuu yahay, waxaana doonayaa in isagu aan la mid noqdo isla markaana caalam kubadda cagta wax badan aan ka sameeyo, yiri maruu ka hadlaya isla markaana uu ka warbixinaya laacibkan Lionel Messi uu kaga daydo caalamka kubadda cagta. Geesta kale ninkan ayaa si weyn uga hadlay Ansu Fati oo maray iska soo garab ciyaareen isla markaana haatan ku guuleystay kooxda koowaad ee Barcelona lagu soo daray, isagoo sheegay xiddigan da'da yar inuu yahay mid ay soo wada ciyaareen isla markaana golal ay soo wada dhaliyeen kana caawiya golal inuu dhaliyo, waa laacib cajiib ah, sidoo kale wax u fiican in kooxda lagu soo daray, ayuu yiri. Mar wax laga weydiiyey 2014-kii qaabkii uga tagay kooxda kubadda cagta Barcelona, markaasoo iyadoo ciqaab ku aadanay dib ay keentay dib ugu laabto kooxda waddankiisii hooyo ee Jabaan, ayaa wuxuu sheegay arrintaas inuusan garanayn sababta ay ku dhacday. Geesta kale wuxuu ka hadlay Real Madrid inay tahay koox uu si weyn ula dhacsanayn isla markaana sanadihii lasoo dhaafay bandhig cajiib inay sameynayso, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu yiri laacibiin aad u cajiib ayaa wuxuu sheegay Pogba iyo waliba kuwo kale inuu si weyn u dhacsan yahay, Mbappena wuxuu yiri wuxuu yahay kan ugu fiican caalamka, ayuu yiri. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay sida uu arko Paul Pogba iyo waliba Zidane kulankii dhex maray, isagoo sheegay inay ahayd mid aan sahlanayn isla markaana wax badan la isku weydiinayo. Warbaahinta gaar ahaan jarida Mirror ayaa sawiray heshay iyadoo warbaahinta usoo dusisay isla markaana ka ayaa wuxuu noqday hadalaynta ugu weyn ee caalam kubadda cagta. Kubadda buraha kooxda kubadda cagta Shayaatiin Alxumar Pogba ayaa haatan isagu Dubai ku sugnaa, waxaana la tilmaamayaa dhaawac inuu kasoo kabanayo Zizou ayaa waqtigaasi isagu lagu casuumay Zidane magaalada Dubai, waxaana halkaasi uu joogay shir uu kaga qayb galayo halkaasi kulankooda. Kadib waxaa la tilmaamayaa isaguna in ninka Pogba dhaawaciisu soo caafimaaday, wuxuu yiri Pogba haatan kulankooda wax dhibaata kuma qabanay, laakiin geesta kale wuxuu ka hadlay dhaawaca soo gaaray macalinka Paul Pogba. Solskjaer ayaa ka sheekeynaya wiilkiisa isaguna sheegay dhaawaca inuu kasoo caafimaadi karo isla markaana kulanka, iyo Zidane isagu wuxuu sheegay in wax dhibaata uu ku qabin isla markaana xaaladiisu xidiga suurtagal tahay inay soo hagaagto. Geesta kale macalinka kooxda kubadda cagta Los Blancos Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu sheegay sawirka iyo waliba wax badan la hadalhayay kadib. Ugu dambeyn waa uu ka hadlay kulanka Real Mallorca, ayaa uu isagu ka hadlayay waxaana wax laga weydiiyey suurtagalnimada iyagu ninkan iyo haddii ay la xiriirto kulankan heshiis la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Malaki Pogba inuu ugu iman karo. Wuxuu yiri kulankii Pogba aan la yeeshay waxay ahayd fursad naadira, isla markaana ay adag tahay inay soo marto aniga iyo waliba isagu muddo fog ayaan isgaranayna, sidoo kale wadahadalkeenan dhexmaray waa mid shaqsi ani isaga inoo dhex yaala, ayuu yiri. Mirar ayaa waxay baahisay sawir isla markaana si weyn looga hadalayo caalamka kubadda cagta. Frank Lampard ayaa la tilmaamaya isagu naadiga kubadda cagta ee Blues Didier Deschamps ninka layliya ayuu weeraray oo xulka qaranka waddanka Faransiiska sababo ku aadan dhaawaca N'Golo Kanté, waxa uu sheegay kulanka Newcastle maruu ka hadlayay. Isla markaana wuxuu yiri mushkiladda N'Golo Kanté waxay ahayd mid runtii lagu qoso sababtoo ah waxaan la hadalnay xulka qaranka waddanka Faransiiska uu hogaamiyo Didier Deschamps ka hor inta xulka qaranka waddankaasi Faransiisku uusan aadin kulamada FIFA ama fayraska FIFA, laakiin wuxuu u sheegnay isla markaana Kante in uusan ahayn mid isagu sidii la rabay. Geesta kale wuxuu sheegay salaareebka kulankii Iceland isagu waxaanu aragnay keedka isagoo fadhiya sababto waxaanu fiicnayd in si ka wanaagsan loola tacaamulo. Ninkan ayaa si weyn isagu ula dhacsanayn kooxa uu sameynayo macalin Deschamps, isla markaana macalinkan ayaa bilaabay inuu ku adkeeyo wadamo badan Bayern ay isugu dhaceen. Sidoo kale meelo badan ayaa la tilmaamaya isagu in xidigo la tilmaamaya in la fasaxo, laakiin waa uu diiday isla markaana wuxuu sheegay in muhiim ay u yihiin xulka qaranka waddanka Faransiiska. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo waliba naadiga kale ee Barcelona ayaa wada heshiiyey isla markaana waxay isku raaceen in Clasico dib loo dhigo 26-ka bisha Oktoobarna dib looga bedelo ciyaarta Camp Nou ka dhici doonta sababo ku aadan kacdoonada ka socda gobolka Catalonia, halkaasoo dadka reer Catalonia doonayaan in xuquuqdooda ay ku helaan isla markaana qaarkood ay dalbanayaan madax bannaani, halka qaarka kalena ay u doodayaan dadka xiran ee siyaasiyiinta kuwaasoo iyagu u doodayeen.
برشلونة ayaa la tilmaamaya saacadii la soo dhaafay in naadiga kubadda cagta Blaugrana iyo waliba naadiga kale Real Madrid ay ku wada heshiiyeen 18ka bisha December la qabto sababo ku aadan jadwalka mubaaradaha ama kulamada socda. Sidoo kale waxaa laga hadlay xaaladaha haatan ka jira Catalonia inaysan saamaxaynin in kulankaasi haatan u dhaco. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey isla markaana la isku wada raacay in ninkan suurtagal ay tahay macallin Zinedine Zidane iyo Ernesto Valverde labada ninba iyagu ay kooxahoodu ka dhigaan 18ka September. Sidaas ayay labada kooxood ku heshiiyeen waana la isku raacay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo waliba naadiga kale ee Barcelona ayaa sidaasi ku wada heshiiyey. Klopp ayaa waxa uu isagu ka hadlay suurtagalnimada kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Manchester United todobaadkii ay la ciyaari doonaan, isagoona sheegay suurtagalnimadiisu inay u diyaariyeen isla markaana suurtagal ay tahay kulankaasi in wax badan natiijo fiican iyagu ay kasoo hoyaan. Wuxuu sheegay ninkan kuxidiga Matip iyo waliba Alisson Becker iyo Maxamed Salah iyagu mar wax laga weydiiyey kulamadaas inay ka qayb gali karaan. Wuxuu sheegay xidigaha dhaawaca, xidiga Maxamed Salah iyo waliba xidiga kale ee Matip iyagu in tababarka haatan laba qayb ee ka qayb qaateen isla markaana ay arki doonaan suurtagalnimada inay ka qayb gali karaan kulankaasi haddii iyagu ay noqdaan ugu arkaana kuwa la soo xulo ay ka qayb noqon doonaan haddii uu Rabbi Ilaali ka noqdo. Aadba dhamaasantiin daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe sartaan, si shar garaysan saaxiibadiin la wadaagtaan, muhiim ayuuna daawada like inaad ugu dhiirigelisaan kuwan waxay ahaan xubinta koowaad ee wararkeenna. Haddii uu Rabbi Ilaali ka noqdo, xubinta labaad ayaad ku maqli doontaa wararkeenna iyo waliba waxyaabo kale oo xiiso badan. Aadba dhamaasantiin fadlan subscribe sar, si shar garaysan saaxiibadiin la wadaagtaan. Salaam.